waxa weeye halka ka tartanka ciyaaraha orodada ee maanta halkan waxaan u taaganahay tartanka ee sidaasi awgeed maxamed faarax waan wadahadlay waxaan ku nidhi dee caalamkaad ka soo badisay laakiin halka kan maanta inaanu anagu kaaga badinaaba laga yaabaa waxaanu diyaarinahay orodada ka dhacaya magaalada Jabuuti sidaasi darteed ninkan aniga coach ah waa ninkan tababaraha u ahay marka yaa hadii ilaahay ka dhigo orodadaan u diyaarnahay insha allah rag badan baa jooga bashiir cabdinle laabaa jooga waxaa jooga niman lin biljanka ka horda ninka ingiriis ka soo badiyay aduunka oo dhan maxamed faarax afrika weligood ma iman halkan waa afrikaan naga ku nool in badan baa kuuri iska ilaali dabadeetana waxay ka helaan bay leeyihin maanta lasiibkiisu qaaday la dey waxaan waarada naga qalay baa lagu naga qalay waaye dee bal waxaanu ku samaynay maanta waa la arki doonaa waa 50-50 rajadayda